كديب كلام ورباهينيات كانوا عايمان تكو قبطي مجلدة مقدشة ميسيس عايشة ضيفان وآ خبير كو تخصوصي دانك حقوق دا عدنها إسلامار كان كسو عتاقرة مدى مدوبي أي أوحا يسيقو تردير وقهد شي سفر مدوين كانو قدن بي أي كو جوكتي سوماليا كاسو أها مركي وقوه الرئيسي أي سوق قادة سوماليا تاني مقا عابد دي دي وكو بيق نايد سند كي لباد يكون يلاباتنكي يدو شاكتي إن حيلقي مقا عابست إدوا يكو سوق بيق نايد دوني دا أوها لكي عابقي درنا إي كورونا فيروس Mrs. Aisha ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadashay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee Soomaaliya. Si gaar ah waxa ay diirada u saartay xuquuqul insaanka, xaaladaha abaareed, midda amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta hooyada iyo dhallaanka. Waxa ay sheegtay in guud ahaan Soomaaliya uu ku yaalo kaliya hal isbitaal oo ku jira gacanta dowladda, sidaa darteedna ay weli yar tahay adeegyada ay helaan bulshada danta yar ee aan awoodin inay tagaan isbitaalada gaarka loo leeyahay. ka hadalka guurka qasabka ah ee lagu la kaco haweenka da'da yar iyo sidoo kale arrimo la xiriira xaaladda nolol xumo ee ka jirta xabsiyada waaweyn ee Soomaaliya ayay soo hadal qaaday waxaana ay ugu baaqday dawladda Soomaaliya in loo baahan yahay in si adag diirada loo saaro wax ka qabashada arrimahani iyadoo si hadlaysa ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadashay arrimaha la xidhiidha helidda qoondada xuquuqda haweenka ee 300 boqolkiiba taasoo ilaa iyo hadda uu ka jiro muran baahsan waxaana ay tilmaamtay in si adag ay u danaynayaan in haweenku ay helaan xuquuqdooda taasoo haddii ay dhacdo muujinaysa in Soomaaliya ay ka jirto dimuqraadiyad la isku halayn karo waxayse ka digtay in la caburiyo haweenka doonaya inay tartamaan iyo in qaab xoog loo adeegsado awooddooda la xidhiidha raadinta jagooyinka ay u baahan yihiin sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee amni xumo iyadoo ugu baaqday dawladda Soomaaliya in looga baahan yahay inay sameeyso isku day kala duwan oo lagu sugayo amanka Somalia continues to suffer from insecurity, conflict and recurring droughts due to climate change. Soomaaliya waxa ay weli la ildaran tahay nabadgelyo xumo, colaad iyo abaar soo noqnoqday oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada taasoo keentay dad dheeraad ah oo gudaha ku barakacayo cunto iyo biyo la'aan la ildaran. Si taasi xal looga gaaro dowladda federaalka ah iyo la howlgalayaasha bini'aadamnimada ayaa fulinaya qorshaha u diyaargarowga degdega ah ee 2022 iyo diyaarinta cuntada biyaha iyo kuwa aan cuntada ahayn in la taageero dadka barakacayaasha ah ee ku sugan baydhabo iyo deegaanada kale ee dalka. Helitaanka daryeelka caafimaadka ayaa weli ah mid aad u hooseeya dalka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ku yaala hal isbitaal oo keliya oo ay dowladdu leedahay, waxaana dadka inta badan ay adeeg caafimaad u raadsadaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay oo ay jeebkooda kasoo bixiyaan lacag aad u badan oo ay isku daweeyaan. Sidaasi darteed dad yar ayaa awoodi kara adeegyadan taasoo horseedaysa inay sare u kacaan dhimashada caruurta iyo hooyada. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay ballaariso bixinta adeegyada caafimaadka bulshada iyada oo la eegaya cashiradii laga bartay xanuunka COVID-19 lana kordhiyo dhaqaalaha lagu bixiyo adeegyada caafimaadka. Walaacyada kale aan qabno waxa ay la xiriiraan heerka sare ee shaqo la'aanta, dhallinyarada, guurka degdega ah iyo guurka qasabka, taasi oo gacan ka geysta koritaanka dadweynaha oo aad u sareeyah keenana cabaaqib xumo caafimaada. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay hormariso dadaalada lagu ciribtirayo tacadiyada guurka degdega ah, guurka qasabka ah iyo in la ilaaliyo xuquuqda hablaha u nugul guurka qasabka ah. Sidoo kale sida loola dhaqmo iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka xabsiyada Soomaaliya. Daily overcrowded and incarcerated adults and is a legal penalty and the moratorium on its use is not in place. I urge the government to put a halt on all executions and to introduce a moratorium on the death penalty as a first step towards abolition. Despite the enormity of these challenges, the government has strengthened its normative and institutional frameworks, particularly in the federal member states, to address the promotion and protection of human rights, including in the area of rule of law and administration of justice. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal.
oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.